caasimadda waddanka dalka Djibouti gaar ahaan guriga umada ee dalka Djibouti ayaa waxaa lagu qabtay macadka cilmi baarista ee Heritage oo la kaashatay dowladda Djibouti. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoonyahanno, siyaasiin iyo ganacsato, waxaana looga hadlayay guud ahaanba sidii loo midayn lahaa fikradaha iyo hadafka dadka Soomaalida ee dega geeska Afrika. Ujeedada shirkan ayaa sidoo kale looga hadlay dhibaatooyinka haysta dadka Soomaalida, iyadoo loogu magac daray madasha furitaanka shirkani iridaha u furay wasiirka amuraha Islaamka, dhaqanka iyo weliba awqaafta mudane Muumin Xasan Barre. Run ahaantii aniga waxay ii tahay maanta inaan idinla joogo, idinka kala qayb galo shirkani aad iyo aad karaamada iyo maamuusta u leh. Anigoo matalaya Jamhuuriyadda Djibouti, guud ahaan gaar ahaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle, shirkani inuu yahay shir aada u muhiima taariikhi ahna run ahaantii kolka laga dhaqaaqo waxa uu qabanayo iyo waqtiga uu run ahaantii maanta yimiday. Waxa uu qabanaya mar haddaan ka yar hadlo kolka laga hadlayo aqoonyahanku waa rag aan odhan karo waxay yihiin maskaxmaal. Murqmaalku run ahaantii wuxuu magan u yahay mar odhan karaa maskaxmaalka, ninka guri dhisaya amba wax weyn qabanaya run ahaantii wuxuu u baahan yahay qof fikiray oo fikir keenay, isaguna fikirkaas ayuu fulinaya. Maamada Soomaaliyeedna sida la sheego waxay odhan jirtay marka la dhahdo dunidu maskaxday magan u tahay. Marka waxaan hubaa inay midho waaweyn kasoo bixi doonaan iyo faa'iido waaweyn oo run ahaantii dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan doonto. Annaguna haddaan nahay reer Djibouti sidoo kale aan ka faa'iidaysan doono. Ka turjumaysaa dowrka Jamhuuriyadda Djibouti ay kaga jirto xagga dowladda Soomaaliyeed iyo walaalahooda Soomaaliya. Taa haddaan u imaado walaalayaal, waad ogtihiin dowrkaasi oo weligii ba jiri jiray, ilaano walaaltinimadana ku dhisnaa. Markii ay dagaaladii sokeeyeen ka dhaceenna, shirkii u horreeyay Djibouti ka qabsamay, shirar badanna ay ku xigeen. Run ahaantii anagu nahayna kii carto oo kii ugu weynaana ayna ka soo baxday dowladdii Soomaaliya inay dib soo noqoto kursigeed inay qaadato. Waxaan rajaynayaa shirkiinani sidaan soo sheegay wax wanaagsan oo qiime iyo qaybala inuu ka soo baxo, oo insha allahu tacaala aan ka wada shaqayn doono waxa ka soo baxana sidee baa loo dhaqangelin lahaa. Soomaaliya waxaa uga qayb qaadanaya wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga ee dowladda federaalka Soomaaliya mudane Jamaal Xasan. Waxaa kaloo jirta in wasaaradda dastuurka, guddiga madax bannaanee dastuurka iyo guddiga baarlamaanka ee la socoshada geedi socodka dastuurku ay ku heshiiyeen qaabka loo mariyo dhammaystirka dastuurka. Oo halkan ay ka joogaan xubno ka mid a guddigaas oo la socotaan dastuurku inuu u baahan yahay in dhowr qaybood iyo dhowr meelood laga fiiriyo. Dadaal loogu jiro in la qabto shirweyne qaran oo laga doodayo laguna dejino ajendaha dimuqraadiyadeed ee qaranka 2020, maadaama aragno waddanka doorasho ka dhacdo in shirweyne guud la isugu yimaado, kaasoo xoojinaya waxyaalahaan u baahannahay inaan xoogga saarno. Isku diina wax badan ka dhexeeya, maadaama waddankii adduunka globalization ka dhacday oo dadku isku soo dhawaadeen, Soomaalida fursad gaara waxay u siinaysaa inay si dhow wada shaqeeyaan, inay si sokee uga wada qayb qaataan horumarintooda guud ahaan. Waxay u sahlaysaa dadka Soomaaliyeed inay dhaqaalaha isadala socotaan oo aada iyo aada uga firfircoon yihiin qomiyado fara badan, inay noqdaan dadka Bariga Afrika hogaamiya dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Aqoonyahanada ka soo qayb gala shirkani ayaa inta badan isku weydaarsaday fikrado kala gadisan, taas oo ku aadan kor u qaadidda amabase horumarinta fikradaha Soomaalida, sidii loo ururin lahaa aragtida iyo fikrado kala duwan oo Soomaalidu ay ka midaysan yihiin. Faallooday iyadoo si weyn looga faallooday tiigsiga xasilooni, nabad iyo horumar. Soo qaban qaabiyey macadka cilmi baarista Heritage oo ah macad ka furan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, laakiin cilmi baaristiisu ay ku siman tahay dhammaan deegaanka Soomaalidu ay degto iyo gobolkan geeska Afrika. Wuxuu socon doonaa shirkan maanta oo talaada ah, wuxuuna soo dhammaan doonaa Khamiista. Waan rajo ka qabno in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Djibouti, uu noo soo xiro shirkan. Waxaa martigeliyey, waan uga mahadnaqaynaa dowladda Jamhuuriyadda Djibouti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana ka soo qayb galay dad ka badan 100
وأح سومالي أقويها لا جن عصير هو وين سومالي أكو شران أقويها هو وين وسيرو هير تبوتي يا سومالي يا وسيرو توبيانا نحور كيسون وحويه ضدك سومالي ده أدون كي بروح ألوش يا جا جلوبال فيلج أما إنه هل حافظ يهاي مركا سومالي دهنا وح جلوبال فيلج وحويه هل طوله سومالي دهنا وحنا عمستنا إني حافظ كده جنت هاي مركو حي سومالي كهلا يعني سنة كي مر إسكوي مادان إسواريستان سومالي دكون أركانية إن لقى ورس نورش يكون أليين حلمان يوسف حسن بقاسو قب قلي يأقوني هنا كلو هير وشير يديجانة كلو ولا قصو دوستي يكان عصتو سومالي توبية وعصوني سومالي تبوت واتشو كان وسيرك ونوفري سومالي سوماليا سومالي لان يدنا عكس بقية مادن إلى كاليفورنيا مريكا كماليزيا بيسقي مادن بروفيسورز يأقوني هن نحن كنا حاوي ورس سومالي بعند هاي فكرتنا waxay ku saleysan tahay dadku inay fikrado meteli karaan oo aanay ku koobnaanin inay ama gobol ama qabiil iyo maaritaane ethnic ay metelaan waxa ka muhiimsan ina fikrado la metelo marka adduunka waxa la sameeyaa santaro la yiraahdo think tank oo laga qoodiyo dawladaha iyo siyaasadda lagu hagaayo taas ayaa ay noo horseedeen maaritaane heritage سياسي يجنع صدى مدن علي عبد أواري تفاصيل كبيحية شركة يوحيابه لإسكولة سوق قاضي سومالي لان أما هي هذا كش كاول قلعة مدن أما حلبانة كسعودين شركة وفديين وحل سرم كرا وحبلا أو من دغدا أو لورم كرا لوقفة ولسن كرا بري حلا يعلي أفرتن جوردي أفرتن كسنة كسورم تيجي موردي جبوتي وحيابه وغب سومي قوله اللجاري يوم هاي الصومالية كقد ينكر داهر مركا أي جمهورية جيبوتي أي قادي دقالها أي كسم أي شيء هو مركا كوبا دقالة هو مركا سياسات هو مركا نوت جليو هو مركا دكذاها يو بورك وين جمهورية جيبوتي جلد كتر مرا مشاريع آت كوبلارن هاي الصومالية كقد ينكر دا جمهورية جيبوتي أي كوجستا موضوعية runtii waxa la oran karaa in ay Soomaaliya laftirkeedu la soo ran karo maxaa u dan ah masalixda dhinacyada amniga iyo horumarka iyo siyaasadda waxa la wada hadli doonaa Kenya oo Soomaaliya degan iyo dhaqaalaha iyo kobaca iyo iyaduna maaragtay sida ay marka runtii waxa la oran karaa sanad loo noqonayaa shirkaani sanadkiiba tiro boqol gaaraysan oo ka soo qayb gashay oo ka kala timi dunida daafaheeda oo Soomaaliya oo isugu jira siyaasiyiin iyo aqoonyahan iyo ganacsatada u waaweyn Soomaaliya. Wadaarsanayo fikradaha nabadgelyada iyo horumarka iyo xasilinta sidii loo wadaagi lahaa rayna loo kala qaadan lahaa. أنا أقول لك أن هذا المشروع هو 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 أن هذا